halkani waa daqiiqadaha wararka taariikhdu waa 27 Febraayo sanadka 2024 Afrikada barina saacadu waa 8:00 fiidnimo oo gow ah qodobadan idin hayo caawa waxa kamid ah dilalka Soomaaliya ku soo badanaya maanta waxa la dhageystay eedaysano nin ay saaxiib ahaayeen gacantisa ku dilay marka uu imaaday ninka waxa uu dishan dhahay ninka waxaan u jeeyaa dhahay inaan dilay umuleen ninkan inaan dilay umuleen waxaan u jeeyaa qamriga lacabo luuna saxraamo oo dhulka Soomaalida faraba aan ku haya garow ayaa kamida meelaha laga cabanayo dadkan saxraansan magaalada Wajeer sidoo kale digniin baa loo diray kuwa saxraansan ee maankoodu uu dooran yahay habeen dhexdaasha meel lagu dhowey isku laayeen subaxdii baan waxaan aragnay waxa dhiga yaal iyo warqaad iyagoo leh waa qarsadeen min dhaca wax kama dhiman habeenka laakiin dhaawac xun baa gaaray dad horay faraha qaxootinimada loogu helay oo hadda la sheegayo in farahaasi laga saarayo si ay u qaataan kaarka dhalashada dalka Kenya muddo kadib xildhibaanka wasaaradaha uu ka codsanayay oo muddana uu ololeynayay hadda alxamdulillaah rabbil caalamiin waan ku guuleysanay xaafadda ayaana la keenayaa usbuuca soo socota ka bilaabato xisbiga wadani eedeyn culus ayuu u jeediyay xukuumadda talada Soomaaliland haysa ee kulmiye iyo dabcan xubinteenii suugaanta aan ku bilaabay dilalka ayaa Soomaaliya ku badanaya inta badan dadkan gacanta geysta ee dadka dilay way fakadaan cadaaladda iyo garsoorkana eedeyn culus ayaa loo jeedinaya walow ay jiraan kuwa intay dad dileen dawladdu ay soo qabatay maanta Muqdisho maxkamad ku taala waxaa la dhageystay eedeysana loo haysto inuu saaxiibkiisa gacantiisa ku toogtay dhageysiga dacwadan sidan ayay u dhacday marka uu imaaday ninka waxa uu dishan dhahay ninka waxaan u jeeyaa dhahay inaan dilay umuleen ninkan inaan dilay umuleen waxaan u jeeyaa waxa ay marxuumka iyo eedeysanaha dhex maray waxay ahayd afdhaaf iyo gacan qaad bis taasoo lagu yaqaanay ciidan inay isgacan qaadaan ama ay murmaan muranka kuma uusan ekaanin taliya unugii ciidanka xukumaayay waa uu kala dhexgalay wuu heshiisiyay ciidankii waa uu kala diray waajibaaduna uu kala diray xataa labadoodii waa uu kala fogeeyay balse eedaysane Daawud Cumar kuma uusan ekaanin ama amirtii taliyihiisa iyo dhexdhexaadintii taliyihiisa kumaysan filnaaneen wuxuu cuqdad uu ka sii qabay wixii dhex maray isaga iyo marxuumka isaga oo been ku andacoonaya in uu aadi doono suuli ama mashquul ayuu wuxuu saaxiibkiisa shaqo wadaaga ah uga soo dhaqaaqay inuu mashquul aadayo kadibna taliyihiisa u sheegay in uu ka doonanayo dukaanka cabitaan dukaankii markii uu aaday dukaanka goobta dukaanka cabitaanka uu ka doonanayo marxuumka ayaa shaqada ka lahaa goobtii marka uu aadayna marxuumkii uu dhahay maxaa iga soo marxuumkii uu hadalka dhameystirin ayuu shan baalooto madaxa ugu dhuftay maxkamadda horteeda waxaan keenay maragyaal waxaan keenay warqadda cadeynta dhimashada waxaan keenay sawirada goobta waxaan keenay dhammaan dambi muujin marag muujin iyo maragyo intaba waa keenay iyo baaraha kiiska intaas waxaa dheeraa oo taliyaha asaga xukumaayay asaga iyo marxuumkaba xukumaayay oo maxkamadda horteedana ka sheegay baaritaana u sheegay in uu lahaa balwad maandooriye maandooriyahaas uu isticmaalayana waa daawo ama kiniini loo yaqaano tramadol mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh tramadol kiniinka loo yaqaano uu ka raadinayay sakhrad ama uu u isticmaalayay maandooriye ahaan maxaa loo isticmaalaa asalkiisa waxaa loo isticmaalaa qof xubin go'day qarax la kulmay lug ama gacan ka go'ay dhaawac kan ugu culus ku jira wahagaag dilalka kasokow maandooriyaha oo qamriga uu kow ka yahay ayaa faraba aan ku haya magaalooyinka qaar garow ayaa ka mid ah muddana waa laga calaacalayay dadkan cabtooyda ah ee qamriga intay cabbaan dhibaatooyinka ku haya xaafadaha ay dadweynaha degan yihiin habeen dhexdaasha meel lagu dhowey isku laayeen subaxdii baan waxaan aragnay waxa dhiga yaal iyo warqaad iyagoo leh waa qarsadeen min dhaca wax kama dhiman habeenka laakiin dhaawac xun baa gaaray waxaynu yeelaynaa marka ninkii hadda xoogaa shili ma haysto is yidhaha meel cararow waxaa jiray nebi sidaan culimmada ka maqlay waa fadhiyaane intuu ka xanaaqay dadkiisi oo la maqli waayey buu iskaga tegay ilaahay falligii saddex gudcur dhexdood buu ilaahay ku baryay u toobad keen la yidhi waa khaldanta oo ilaahay u toobad keen oo ilaahay u toobad keen oo lagu cafiyey
ninkii hadda shil ma haysto jiraa Nairobi ba rag badu guureen waxa la karo way qusaysa ganaaxas waa haysta waan in tuu shil ma helay oo dalka ka helay misna jiraa carruurtaadi iyo lacar abtoogii dadkii ka adkaayay lacar carruurtaadi iyo naftaada horta kuwaas ilaahay baa la xisaabtamaya dad badan baa guuri kara laakiin cilmi u leh inay nabad gelayaan hadday sidaa kaga tagaan aan garow ka tagnoon wajeer aadno qamriga daroogada iyo wax walba oo maanka dooriya ayaa iyaduna wajeer laga soo sheegaya saraakiisha amniga ayaa digniin culus u diray dadka qamriga cabba kuwa ka shaqeysta iyo kuwa xashiishka dhuuqaba laakiin meel laga hadla oon laga sheegaynin qamri iyo bangi iyo maxayd alien dadka soo galootiga ma jirto way soo noqotee waxa uu waqti waxa saacadaha u furnay laakiin waan si aad daqiiqadan wax ka baa hadaas bangi gadeys hadaas soo galooti ahayd hadaas qamra gadeys we will leave no stone unturned tutawa adabisha tutawatoa na tutahakikisha kwamba hii mji ni safe from drugs and substance abuse. Wehgaag Soomaali badan oo iska diiwaan geliyay xiriiraha qaxootiga ee dalka Kenya si ay dhoof u helaan ayaa saameen arrinkaasi waxay ku keentay inay qaataan dhalashada dalka Kenya waana laba arrin oo iskhilaafaysa siyaasiinta ayaa muddo ku mashquulsanaa in dadka iyagoo faraha qaxootiga laga hayo haddana muwaadinimada kaarka ah ay qaadan karaan islii ayaa xaflad ugu qabtay waxaana la sheegay in dadkaasi dhibaatada haysato wax laga qaban doono waxaan doonayaa inaan idin ogeysiiyo in bishan 29-keeda maalinta khamiista ee 29-ka bisha labaad olola ballaaran inuu ka furmayo magaalada Nairobi ololahaas oo ah in la furay baaritaankii dadkii faraha qaxootiga galay waxaa jirtay muddo qaxootinimada loo hanweynaa sababtoo ah qurbaha lagu tagi jiray marka waxaa jira dhalinyaro rag iyo dumar fara badan oo Soomaaliyeed oo xaafadan ka mid ah in faraha uu ka galay database-kaasi qaxootiga wixii ka dambeeyayna ay joogsatay qurbihii loo bixi jiray qaxootinimada lagu tagi jiray dadkaasna go'doon bay iminka ku jiraan doorasho kasta markay dhacdana dadkaas oo cabaad ayaa noo yimaado yiraahda xildhibaan faraha qaxootigaan ku jirnaa faraha qaxootigaasi naga saar marka anigu muddan soo ololeeyay dawladda xaggeedan aad uga soo hadlay maantana dawladda Kenya wasaaradda arrimaha gudaha waxay ogolaatay inay ololahaasi furto oo markaasi loo fasaxo dadka faraha ku jira fursad ay farahooda kala bixi karaan oo dib ay u soo ceshan karaan xuquuqdoodii wadaninimo ee dalka fursadaasi waxay bilaabmaysaa maalinta khamiista bisha 29-keeda waxaad u baahan tahay inaad tagto xafiiska chiefka kudo islii waxay leedahay chiefka islii north waxay leedahay chiefka airbase waxay leedahay chiefka california iyo islii south saddexda meeloodba waa tagi kartaa fursadan way ka furan tahay magaalada nairobi oo dhan langata haddaad south sea degan tahay chiefkaaga south sea baad tegaysaa xafiiskiisa subaxda khamiista halkaasaad iska cadaynaysaa in faraha qaxootiga aad gashay markana aad cadeyso inaad doonaysid laga saaro wehgaag daqiiqadii wararka baahinteenii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa Soomaaliland xariga iyo dadka xabsiyada la dhigo aad ayuu u badanayaa xukuumadda kulmiye waxaa lagu eedeynayaa dadkaasi inaysan garsoor iyo cadaalad behelin xisbiga wadani ayaa ka mid ah dadka eedahan u jeedinaya xukuumadda kulmiye waan ogahay dhib badan baa idin gaaray waa idinku hawshiina wada in maaragta tacadi badan ay xukuumaddan maanta kulmiye ay idin geysatay oo mar walba la idixdo amba la idin hawshiina la idinka carqaladeeyo waxaana aniga iga ballana inaan si fiican idinla shaqayn doono madaxdayadana insha Allah haddii ku guuleystaan waxyaabaha aanu ugu horreeya in iminkana kala hadlayno inay tahay in la ixtiraamo xuquuqda muwaadinka xuquuqda muwaadinku waa ballaaran tahay hadduu oday yahay hadduu inan yar yahay hadduu islaan yahay waxaana mar walbana saxaafaduna waa xalayra waa tirka afraad ee xukunka
marka saddex la tiirar ee labada golaha sharci dejinta iyo fulinta la eego waxa saxaafadda ay weheliisa laakiin iyaga cidima ilaaliso mushkiladooda ama dhibta haysata waxa weeyaan kuwa kale saddexda kale waxay leeyihiin ximaayad dastuuriya iyaguna waa leeyihiin ximaayad dastuuriya laakiin waxa weeyaan waa lagu dhaqmin marka haddii aan saxaafadda aan la ixtiraamin oo la qadarin waxa weeyaan horumarkeenu ma muuqanayo mana dhiirigelinayo marka in idinkana idinka laftiinana mas-uuliyad baa idin saaran oo wixii yar wixii khaladaada wixii dhexnina wixii shaqsiya intaa iska lowdaan danta guud waa inaan ka shaqaysaan oo haddii xitaa la idinku tacadiyo inaad maaragtay dulqaadataan oo aydan wax shaqsiya u rogin oo aan laydinka faa'idaysan. Wahgaag halka weli aad nagala socotaan waa daqiiqadaha wararka oo maanta magaalada Kismaayo idin kaga imanaya. Haatanna xubinteennii suugaanta. وهجاك برنامج كان عاوى انت سهينو تشوغو محمد الفس ايا فرسمي يعد